dawadayaal halkani waa idaacada radio baraarug media oo aad kala socotaan alaaba wararka aan soo gudbino madaxweynaha Maraykanka ee xilka ka sii degaya Donald Trump ayaa horey lagu eedeeyay in uu dhagaha ka fureysay xadgudubyo bini'aadamnimo oo la xiriiriyay dhaxal sugaha boqortooyada Sucuudiga Maxamed Bin Salmaan balse waxa su'aalo la iska weydiinaya waxa uu noqon karo mowqifka madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Joe Biden warbixin uu daabacay wargeyska Washington Post ayaa lagu sheegay in maamulka Donald Trump uu ka ariirsanayo sidii uu aqbali lahaa codsi uga yimid Amir Maxamed Bin Salmaan kaasoo ku aadan in dhaxal sugaha in Maraykanka laga siiyo xasanad ka ilaalinaysa in dacwada laga soo oogo gudaha wadankaas ee Maraykanka arintan ayaa cirka ku sii shareertay muranka la xiriidha tallaabooyinka uu qaado Maxamed Bin Salmaan iyo sida arrimahaas uu wajihi doono dowladda cusub ee uu hogaamin doono Joe Biden oo ah ninka ka soo jeeda xisbiga dimuqraadiga ah haddana uga mowqifka duwan Donald Trump uu sheegay wargeyska Washington codsiga xasanada ayaa waxa diiradda lagu saarayaa kiis ka dhan ah Bin Salmaan oo uu Maraykanka u gudbiyay Saad al-Jabri oo horey u ahaa sarkaal ka tirsan jiray sirdoonka Sacuudiga haddana isaga oo ka baxsaday kuna nool wadanka Canada geeska Washington Post ayaa ilo wareedyo uu qariyay halka uu ka soo xigtay resource-kaas uu ka soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ay qaraanada Saad ka dalbatay in ay soo gudbiyaan warqadaha dhinaca sharciga ee cadeynaya kiiskooda si ay go'aan uga gaadho in la aqbalo codsiga xasanada ee Bin Salmaan xilli waaxda cadaaladda ee Maraykanka ay tixgelinayso in ay kiiskaas furto markaas wixii ka dambeeyana waxa la filayaa in waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ay codsi u dirto mas'uuliyiinta waaxda cadaaladda kuwaas oo go'aankoodu yahay heer federaal haddii ugu dambeyn la hirgeliyo xasanada Bin Salmaan waxa ay micnaheeda tahay in magaciisa laga saari doono kiis walba oo uu Maraykanku ku lug leeyahay kiisaska ugu waaweyn ee uu markaas Bin Salmaan ka badbaadi doono waxa uu horeeya kan khuseeya dilkii wariyihii u dhashay Sacuudiga ee lagu magacaabi jiray Jamal Khashoggi sida ay qabaan dadka waxa falaqeeya haddii ay dhab u yahay warka ku saabsan codsiga Sacuudiga ee xasanada loogu radinayo Maxamed Bin Salmaan waxa uu codeyn u yahay warar isla dhexmarayo oo uu ku saabsan maamulka Sacuudiga ay ka walaacsan yihiin waxa noqon doono mowqifka mas'uuliyiinta cusub ee aqalka cad ee ka qaban arrimahaas Sacuudiga lama oga waxa madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Joe Biden ka yeeli doono eedeymaha faraha badan ee dacwadaha ay hay'adaha xuquuqda aadamaha ka qabaan dhaqdhaqaaqyada dowladda Sacuudiga arrimaha ugu waaweyn ee farta lagu fiiqayo waxa kamid ah xadgudubyada lagu geystay dagaalka Yemen iyo xaqiiqda ku aadan wariyihii Khashoggi